السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن ونكسن سود هذا مقال كان وحافل دونا إنو نقضي مقال كأترادينيسي ووح بدن كفانسي دونا كريبتو كارنسي وحي التهاي يسيدي سفر كان ديجيتال كان وصو بير لهد إن شاء الله كورسدان و totally free وحال عيالا يا مرابو مدد الكورسان سأتوا قيبتو كواد يقيبت لباد إن شاء الله قيبتو كواد وحان كو فانسي دونا إيوانا دهال كان كو قران أو فحصن وليبا مركي عاد موقال كان دمسطو وحان رجينا يا إنا نقطة قف اسكو فلان أو كريبت كان السوق عن لووشي كي دونين كوين ناسي إيبسن كرو سيدو كان اسكي إيبين كرو سيدو كان موقال كان انت هدي عاد دمسطو وحاد كو فهمي دون تا كريبتو كارن سيغن نوعيدا لحقاه وكلا بحان ميلاه لغا هلو يا سيدو كان انا كلي جايا أما نفتا عاد عاد عن لايز غرسطو لعاد عاد عديو قدان الهيد وماليد أهان يا سيدو كان مستقبل أهان كو وناكسن إيوانا إن شاء الله آد قانا دونو وإنتان هادا كو حالكا كو قران إنت أدي آد قار آد فهنسن تا يكو جولان واد كبو دي كرتا لكن وحاكو ورقومن دي غري لها أما كو غلو تالين لها إن آد دمان ودا داواتو سي إيسان وحبا كو دافن ولغا يا وليبو قال قار آدن أدي وغين إني كو جولان مركو واد وخان شرح دونا وامحي كريبتو كارنسيغا كريبتو كارنسي محي تهي حقي أي كتمد يسيدو كلا محي نكو قاي حكرنا كريبتو كارنسي قدب كلابات وحي نو دقدون إن شاء الله محا كريبتو كارنسي لغو حشتي سوابيه كياني إن كريبتو كارنسي لدورتو أما أنا جانا أكمل نقونا دادك أسو عرر راي كريبتو كارنسي محا سوابي تينو عي أو كلابحان كريبتو كارنسي ميخن نوع عي أجد كريبتو كارنسي وكو فايدون إن شاء الله قاب كي ugu biiri kara cryptocurrency ama group ka cryptocurrency ga ama cryptography loo yaqaan qaabkee ayaa ugu soo beeri kara suuqa fursada ka furan ee insha Allah sala fiiri doona kala waxaan arki doonaa lacagta faa'iideeda markii aad soo fahantid cryptocurrency waxay tahay lacagaha faa'iideeda xaqii ayay ka iimaanayaan si faahfaahsan oo aad wax ku fahmi doonto ee insha Allah muqaal ku fahmi doona inta aku jirno sidoo kale waxaan ku sharaxi doonaa xaqee kala soconaya xaqee ayaan kala socon kara lacagaha cryptocurrency-ga kuwa cusub kuwa hadda soo baxay kuwii hore inta ay socdeen all the time high all the time low maxaa loo yaqaanaa iyo sidoo kale faahfaahin fara badan oo meelaha lacagaha kala heli lahayd oo si dib loo sharaxi doono insha Allah sidoo kale muqaalka waxaan ku sharaxi doonaa lacagta xaqee ayaan ku shubtaa muqaalku waa fahantay cryptocurrency waxay taa soo fahantay meelaha laga socdo waa soo fahantay sida loo analyze gareeyo waa soo fahantay ugu dambeyn waxa ogaan doonta lacagta xaqee ayaan ku shubanaa iyo sidee ayaa account u furtaa ayaa qaybta koowaad ku sharax doona duwana gaarsiin muqaalkana aan gudu galno waa maxay cryptocurrency waa lacag digital ah ama lacag aan la taaban karin oo lagu xafido blockchains taas oo ka dhigaysa mid aan suurtagal ahayn in lacagahaas laga been abuuro ama la soo laba laabo ama la soo laba jibaaro sida uu soo nahay dawladaha waxay xaq u leeyihiin inay lacagahooda maalinba maalinta dambeysa ay wax ku daraan ama nooc cusub isoo daabacaan lacagta loo yaqaan cryptocurrency-ga waa decentralized decentralized-na waxaa laga wadaa lacagtan hal meel lagama xukumo oo waxay taalaa kombiyuutar fara badan oo adduunka daafeeda ku yaal ayay ku jiraan xogta meel daahsan ayay taalaa centralized-na waa bangiyada sida bangiga dhexe bangiga Mareykanka bangiga adduunka kuwaas bangiyada loo yaqaan centralized oo waxaa maamulo dawlado iyo shirkado ayaa maamula taasoo la macna ah in aysan soo saari karin ama aysan xakameyn karin maamulada dhexe sida dawladaha ama hay'adaha maaliyadeed dawladda ugu weyn hadda adduunka lacag ay gacanta ku hayso ama maamusho waa dawladda Mareykanka lacagta cryptocurrency-na ma xakameyn karto ama dhaqdhaqaaqa lacagii ay iswadaarsateen lama socon karaan qodobka labaad waxay noqonaysaa waa maxaa lagu xushtay maxaa cryptocurrency-ga lagu xushtay qaar ka mid ah astaamaha muhiimka ah ee cryptocurrency-ga lagu xushtay waxaa ka mid ah number 1 waa decentralized decentralized macnaheedu waxay tahay cryptocurrency-ga waxay ku shaqeeyaan shabakado baahsan oo loo yaqaan blockchains taasoo ah xog database oo la qaybiyay oo loo qaybiyay machines ama computer kala duwan oo yaala daafaha dunida kuwaas oo diiwaangeliya dhammaan wax kala iibsiga ama transaction-ka ka dhaca caalamka ma jiro maamul dhexe oo xakameynaya shabakadahaas sida bangiyada iyo dawladaha
شبكيهاس أما بلوك جينيس كاس أدوك يلا قف كواح جذنا يكنا يجدا يبا إد مود حيس ولا بضوضة إد ما دفترق لكرتو قلب كلا بعض إلى جوحش تو حكم إذا سرت أي أمنية العقد كريبتو كارنسيا وحي استعمالان فرسموين لو يقانو كريبتوغرافيك سلوسو ترانسكشنز كا أما واح إسكو بدلك أما واح إسكو دبنت بنتا سلو إلى علي حقت معميشة أما الله بدو قف واح إسكو إسكو يدرسنيسو وحال استعمال كريبتوغرافيك كريبتوغرافيك محلو يقانا واح قرية حقت ومقعيدة وحي بدليسا نمبرز أما واح الأكرم كلية وحارك كرا بفت الكمبيوتر دا سماع مولا تاني واح كده جيسا إن أي وقت كيستان بين أبورك أما فرودك يوصيدوك لقيانة أي وقت كيستان كرام قدوك سيدحاد نوحو نوقنا ده فرنان واترسبارنت وحي سويدارسي بلوك جينيسك ومتسع عدلو أركرو وقفنا قفنا قيامي كرو وسمارت كونتراكت تاسو بحنيسا تاسو بحيسا وفنان لكن أقوانسي إن عيدا كلو بطله إنت بضن واقر سودي لابد قفو أي وحي سويدارسينيسا أما وحكا لقدانيسا واقر سودي هدي أنا قاعد أبي واحد يبيني سيد أما أنا واحد كي يبسنا هيو واحد ماشي كم غضو كمبيوتر كا وزيرو أن وانس واتروين أما أدريس أي كم غضو أو مجا كم غضو وحيابها لو حشت أيه ويلكو جرنا وحيابها لو حشت واحد كم إذا سبلاي ليميت سبلاي ليميت وحالة جوا دا كار بدن أو كم إذا لعجها لو يقانو كريبت كرانس كريبتو كارنسيا أياله صحيح جدا أما هري لو سيجو أملي تاس أو أي ما مشو الجوريثمي ده هوسه تاني وحكي دو منتهي لعجها فيات كا أما لعجها أرجع أن قانو هالكاس أو دولدو أي دابع عن كرام لعج فرق بدن سبلاي ليميت كدي أسيف فاهين وحين قن هسا تصال لعج بيتكوين سبلاي جيد والوجي هاي أنت سو تريليون واي واحد دمبة أو بيتكوين أهم صباح دمت ولا بدو بسوين هاي جا قيمة بيتكوين كواحد يدينها كوين ولا بنا ترى وصو صار دون ولا ودي قانا واترس بارنتي سوق سويا لا وحنا لو مضح كرو أنت س كبده مصو صار كرو كوين كاس مركز تاسي وعزو ليه سا وحاول مركز سعر برك هدي العين كريبت كارن سكر جير العين حلقي فاينانشال كرايس كدوني ذكر دعي واحد بدنا يبدو بهذا الحال لكن مستقبلك لجماعة بسقره إن فاينانشال كرايس ودعه إن كريبت كارن أجرت سيدو كل قدرك مهم كا اللي هو حشته حكمي ده بير تو بير ترانسكشن بير تو بير ترانسكشن محلو يقانا قفك واحد سجل عيو يقفك واحد سو جدنا عيو قفنا وما ده حيسه هو أنا جا يا كوين سجل عيو قف كونكس جلاينه يعني وحنقول حيو كلية أدريس أما سمارت كونتركت أما بلوك جين هذا حمار سنة كريبتو كارنسيا وحيت توصى وده حمران استعمال ياشا يدو أنا اللهين بحب حالية تاسو وهو قلانيسا حوالد العقاد ودك دك وليبو قيمة جبن العقد هو عصن اللي يقانو هذا كريبتو كارنسيا وبيتكوين تاس ولصو بلاوي أما الله إحتراعي لابدو كون إيه سقالكي وحانا بدنا لو تحقليا العقدة ديجيتالك أه إيوه الرئيسة وغنا بلاران الدونك العقاها كالا إيه عانك أه وحاكم إذا إثيريوم لايت كوين دوجي كوين يوكوا كالا أوفر بدنا كريبتو كاران سيغا وحي نقطة ميد عانا أما ببولار أه سببتو أه فإيدوين كيدا سورتا قالك أي دق دق أه يفائدوين كمال قشي إلوسي منيها سيدو كالي وحيامها بمولا الكالي وحاكم دا خوصو لغيس تقرشكا وحكا الإبسيغا يو إلالين تا سعر برركا سكستبها هاتي وحي سيدو كالي لكل ماان حقبضو سيدا إسبدل لآن وانتل لآن وانتل لآن شرعي داد يولول كسابسان استعمال كودا هولاها شرع درادا هولاها شرع درادا وحالاقو دا مرقاركي وحال دحمريا لعقوا وين كريبتو كارنسيغا قيم حالو قيبية أمين تيو كلا بحدا كريبتو كارنسيغا وحالو قيبية أفر قيبوت وواوين قيبتو كواد وحالو يقانا ميجر كوينيس أما اللعقه وواوين كوا اللباد وحالو يقانا ديفي كوينيس كوا سداحاد وحالو يقانا جيميفاي كوينيس كوا أفراد وحالو يقانا ميمي كوينيس ميجر كوينيس وحاكم إذا اللعقه وواوين هايستا ماركت كابكا بليبو بوبولارك دادك بدن استعمالان وحانا كم إذا بيتكوين إثيريوم USDT BNB USRB سيدوك الـ USDT BTC والعكس بدل بدن
sidoo kale ethereum iyo bnb iyo xrb na waa lacag isbeddel badan lacagta usdt iyo usdc na waa lacag stable coins ah oo aanan hal dollar ka dhaqaaqin halkii dollar waxay la mid tahay hal usdt halkii dollar waxay la mid tahay hal usdc ayaa la mid tahay isma bedbedelaan oo mar walba meesha ayay taagan tahay usdt iyo usdc waa stable coins ma isbedelaan laakiin btc ethereum sicirkooda waa isbedelaa oo markii hore waxay ka yimaadeen hal dollar ama 0.00 ayay ka yimaadeen haddana btc xabadii oo aan maanta muuqaalka duubayn waxay maraysaa 69,000 ilaa 70,000 ayay maraysaa intaas waxaa loo yaqaanaa major coins kuwo fara badanna way sii jiraan laakiin defi coins waxaa loo soo gaabiyey decentralized finance ayaa loo soo gaabiyey waa shirkadaha aan centralized ahayn oo decentralized lacagaha ka shaqeeya waa loo yaqaanaa waa wbtc afakis link uniswap dai iyo icb waa qeybo ka mid a lacagaha decentralizedka ah lacagahan ma ahan sida stable coinska iyana way isbedelaan laakiin waa shirkado lacagaha lasku dhaafsado sidoo kale b n b iyadana waa shirkada lacag isku dhaafsado laakiin lacagaha waaweyn ay ku jirtaa oo adduunka aad popular ku ah gamify waa shirkadaha giimamka ee lacag noqday tusaale game ayaa dhiisha hadda gameka la yaa ludo starka oo kale coinsaa la helaa mustaqbalka waxay samayn karaan coinkaas suuqa way keeni karaan haddii ay lacago investment ay helaan marka lacagaha gamefyga waxaa ka mid a runder imx floki gala iyo beam waxaa loo yaqaanaa game finance qeybta ugu dambeysa waa meme coins meme coins waxaa loo yaqaanaa lacagaha community coinska oo aanan cidna maamulin laakiin twitterada iyo social mediaha sida discordka oo kale xaggaas laga maamulo haddii maanta lasoo qoro shiba coin ama beba coin ay kor kici doonto laga faa'iidaysto investors ba lacag soo gashanayaan way kalkacaysaa haddii qof caana uu soo qoro lacagta beba coin ama meme coin ama bonkiga hoos ayay u dhacaysaa ama uu ka digo ama wax negative uu ka sheego lacagta hoos ayay u dhacaysaa lacagtaas marka waxaa loo yaqaanaa meme coiniska high risk reward waxaa laga yaabaa haddii hal eber jabto oo keliya waxay soo dhaqaaqaysaa lacaga waaliya dadka inta badan meme coiniska lacag badan ka sameeyaan oo sababto ah lacag markaad gashatid oo hal eber ama laba eber ay soo dhaqaaqdo way ku kalkacaysaa haddii aad kusoo biirayso cryptocurrency-ga crypto communityga 5 qaybood mid ka mid a ayaa noqon kartaa ama 5 qaybood oo isku wada noqon kartaa kow waxaa waaye investors investors waxaa loo yaqaanaa dadka coiniska gata ee exchange-ooda ku haysta kadib muddo suga iska iibiya kuwaas waxaa loo yaqaanaa investors wax dhaqdhaqaaqay ma soo biyaan coin cusub ay lacag gashtaan coinkay soo iibsadaan holdi ayay sameeyaan ama waa haystaan lacagtaas marka ay kacdo ama faa'iide u fuusho ayay iska iibiyaan waxaa loo yaqaanaa kuwaas investors qodobka labaadna waxaa jirta traders traders waxaa loo yaqaanaa kuwa subax walbo lacagaha analyze gareeya ee lacagta dhaceysa hoos u raaca lacagta ka ciribtana kor u raaca ee analyze gareeya kandhadiska bartay jihooyinka lacagta iyo market analyzeka yaqaana bibiska ka faa'iideysta ayaa waxaa loo yaqaanaa traders traderskana sidoo kale waa high volatility waaye suuqan cryptocurrency marki la joogo oo qofka ka faa'iida waxaa waaye qof wakti badan geliyey oo suuqan analyze gareeyey sidoo kale meme hunters wax la ayaa jiro meme huntersna waxaa loo yaqaanaa maalin walba waxaa soo baxa lacaga meme coiniska oo waxaa lasoo dhigaa exchange-yada iyo sidoo kale waxaa lasoo dhigaa meelaha lacagaha lagala socdo iyo dekaskalera meel la yihahdo meme coiniskaas kuwa cusub dad ayaa gato maalinka ay soo baxaan danqadihii ay soo gadanayaan kadib saacad kadib markay meme coin kor kacdo way iska iibinayaan faa'iidooyin waali ayaa lagu soo biyaa sidoo kale khasaale fara badan waa lagala kulmaa meme hunterska maalmahan inaga ayaa ka mid ahayn fiidiyo fara balan ayaa ka sameynaa weliba live trade waxaan suubinaa meme coiniska aan hunters ku sameyno telegramkeena ayaad kula socon kartaa oo gacan qabad innovation qodobka afaraad wuxuu noqonaa airdrop hunters airdrop hunterska aniga waa ka mid nahay airdropsk marka hore waxaa loo yaqaanaa lacagaha freega loogu helo airdropsk waxay noqon karaan ama bot ayay noqon karaan ama application ayay noqon karaan sidoo kale telegramkeena gacan qabad innovation waa uu yaalaa airdrop hunterska ilaa inka badan 25 ayaa hadda taallo haddii ay dhammaadaan nama shegi karin scammers waa kuwa tuugada ah oo ka qaraabta meelaha lacagta taalla meel walbo adduunka lacag taalla tuug waa joogaa ama scammers waa joogaa scammerska marka muku xoogayaan muku dhacayaan si xeeladaysan ayay ku isticmaalayaan oo adigoo raali ka ah
ayaa lagu xadaa marka mar walba scammers ka la iska ilaaliyo lacag badan ay ku balan qaadayaan lacag waaweyn lagu sheegaa linki aan lagu soo diraa linki aan iska tijaabin ama iska hubinin xagalin marka maxaa la dhihi jiray scammers kana waa kuwa ugu badan ee adduunka mar qaarkii waxay sameynayaan waxay ku leeyihiin connect wallet kaaga ku leeyihiin mar walbana haddii wallet aad leedahay ee lacag kugu jirto haddii kuu soo booddo qayb confirm ah ha ku dhufanin sababtoo ah wallet maxaa la dhihi jiray scammers-ka waxay ka faa'iidaystaan dadka aqoontooda cryptocurrency-ga hooseeso weliba adigoo abdeyda oo cryptocurrency-ga aad u yaqaana aa mara qaarkaaga soo bixi kartaa oo alduufi kartaa lacagaha faa'iidadeeda ama lacagta faa'iidadeeda xaggee ayay iga imaaneysaa cryptocurrency haddii aad maalgashato tusaale faa'iidada waxay kaaga imaaneysaa waxaad soo iibsatay dahab qiimihiisu ahaa $60 garaamkii muddo kadib ayaad maqashay in dahabka sicirkiisii uu kor u kacay suuqii ayaad aaday isla dahabkii aad ku iibsatay $60 ayaa waxaad ku heshay $100 taasi micnaheeda waxay noqonaysaa markii aad coin gadato waxaad soo iibsatay valuable coinka ee maadan iibsanin lacag meeshaan aad dahabkii $60 hal garaama iibsatay laakiin $60 ma iibsanin halka garaam hoos ayuu dhici karaa wuxuu tagi karaa $100 adi garaamkii ayaad haysataa sidaas la mid a mar coinka 10 xabo hal xabo qiimaha uu joogo coin ayaa gadata oo valuga ah muddo kadib coinkaas qiimihiisa aad gadatay kor ayuu uga sii kici karaa si lamid ahna hoos waa usii dhici karaa laakiin coiniskii aad iibsatay kaama dhumayo oo waa haysataa mar walbo adiga ayay kugu jirta akoonkaaga ama exchangiga aad ku haysatay waxa keliya ee marna hoos u dhici kara sidoo kale kor u kici kara waa coiniska valuegiisa aad iibsatay ama qiimaha coinka ayaa marna hoos u dhici kara marna kor uu kici kara laakiin coinka tiradiisa mar walbo haysata qodobka kale wuxuu noqonaa xaggee kala socon karaa lacagaha kiribtada ah lacagaha cusub iyo kuwa horeba waxaa jira laba websayte oo waaweyn kuwaas oo lagala socon karo lacagaha sicirkooda iyo meelaha ay marayaan iyo sidoo kale halka ay ka imaadeen sidoo kale xog dhammaystiran oo lacagaha ku taxaluqa ayaad ka helisaa labadaas websayte wax ayna kala yihiin coin market cap iyo kan labaad waxaa loo yaqaanaa coin jago qofkii sidoo kale u baahan inuu sii ogaado lacagaha dhacsan iyo kuwa la maalgashan karo sidoo kale wuxuu ka soo indhaindhayn karaa websaytka weyn ee loo yaqaano crypto bubble coin market cap waxaan tagaynaa google searchiga ayaa tagaysaa waxaad ku qoraysaa halkaas coin market cap ayaad ku qoraysaa waxaan kuu soo baxaayo websayte nuuc sidaan yahay logadiisana qaabkan ayaa saaran coin market cap wejigiisa waa kanaa desktopka waxaan ku fahasiin doonaa marka wejigiisa qaybtan oo ku qoran tahay cryptocurrency-ga ayaa haddaa ku dhufato waxa kuu soo baxay rankinka lacagaha siday u kala horeeyaan halkan ku dhufo lacagaha siday u kala horeeyaan rankigooda kuu soo baxay number 1 ilaa iyo number 2kan ku jiro marka rankiga lacagaha kuma xirna siday u kala caansan yihiin ma aha waa siday u kala lacag badan yihiin lacagta ku jirto ayay ka turjumaysaa rankinka tusaale hadda bitcoin market capkiisa waa 1 trillion ayaa ku jirto kanna waa 400 billion ayaa ku jirto marka siday u kala lacag badan yihiin ayay u kala sareeyaan ayay ku jirtaa maxaa la jira rankinka marka adiga rankinka markii aad fiirinaysid meeshaas ayaa laga fiiriya ay ka dhigan tahay ethereum ayaa kaalinta labaad ku jiro kaalinta labaad ethereum ayaa ku jiro kaalinta saddexaadna waxaa ku jirto tether ama usdt kaalinta afraadna waxaa ku jirto bnb halkaas ayaa kala socon kartaa waa nameka lacagaha briskay hadda marayaan hadda bitcoin waxay maraysaa 61 million anday 61 kun ayay maraysaa ethereum waxay maraysaa $3,000 tether waxay maraysaa 0.9 waa $1 isamadis lacagtan waa stable coins waa qaybtan korne halkii saac ugu dambeeyay inta ay kacday inta hoos u dhacday waaye 4 saac ugu dambeeyana inta ay kacday inta hoos u dhacday waaye intana waa 7 maalin ugu dambeysay intii ay kacday intii ay kor usoo kacday waaye market capka ee haysato waa halkan kan waa 1 trillion waa 400 million waa 112 billion 84 billion 65 billion mararka qaar waxaa laga yaabaa in solana ay kor imaado ee bnb hoostagto haddii ay market capka kan ay tusaale 65 billion soomaa haddii 100 billion tagto halkaana imaaneysaa waxay ka kormanaysaa bnb inta marka valuega rankinkan
محرنا وماركت كاب وكل ياس لو كل هوري فوليوم ك 24 هو اللي اسمه افراتن سعود دمبي سيد لو كل هوري عيال كان كجرتا انت والله 22 بلين افرات سعود دمبي على سلاح مرسيه انت هو كومليتيف سبلاي كومليتيف سبلاي انت سوق تعالوا انت سوق تعالوا حد او كومليتيف سبلاي ماكسيموم سبلاي او هذا بي تي سي وكو هي 22 مليون الكومبليتيف سبلاي كان وحاوي سجال يو 8 مليون وحاقو دحي فقري فرقي امركا ميغاو دحيسو و شن مليون صح؟ ما يصدح مليون او دحيسو صدح هاز مليون مركا ايا اسبدل او دحيا هدي انقل ديني واكايا مركا 93% او بيتكوين سوق وايت الله مركا وحادي من 0.7% وحد من 7% ايا كده من اما 7.0% 0.1 ايا كده من سوق اللي سوق لي اما 6.1 لعقت امرك ايثيريوم ما ايضا لعقت هذا الاوجي امرك بيتكوين واي تن لبعد نوحي نقون يسا ايثيريوم ايثيريوم امرك انت بدن بقول الى باتن بقول الى باتن مليون او ايثيريوم ما يسوق السوق لي سبلاي كده وانت سايو كريبني halkaas markaa waxaan ka ogaanay comic ranking ka okay sidoo kale waxa jirta markaa inta aad joogtid cryptocurrency ga category ga ku jiraan global chart ga iyo overview ga iyo upcoming sales ka markaa meelaha aad ku muhiim ka ay ku qosay adiga waxa kamida lacagaha trending ka ah ama lacagaha la hadalhaayo iyo lacagaha hadda la isbaleen soo daray iyo lacagaha top gain risk loo yaqaan laga top gain risk ka iyo top loser risk ka iyo sidoo kale tan ugu dambeeyso ah most visited ama lagi u badna ee la boqday hadda kadii aan doon trending lagi oo trending ka ama ad kor u sareeyay waxa kamida maanta french and base ayaa la hadalay bitcoin ayaa labaad ku jirto super tram ayaa saddexaad notcoin ayaa afraad lacagaha la hadalay waa marka lacagaha cusub marka hadda lagu soo daray halkaas kala socon kartaa marka horesta adabka qaybta labaad waxay noqonaysaa exchange marka exchange marka kaalmo ay soo kala galaan waxay ku kala galaan kaalmooda waxa waayo scores ka hadda waxa la maroon ku jiro Binance ayaa ku jiro maanta score ku waysto waa 9.9 score kan waxa lagu qaybiyaa waa riskiga inta ay qayb tahay blockchain kalaad ayaa lagu qaybiyaa marka trading volume kana oo 24 hours ka ama afaratan saac uu dambeeyay wuxuu ahaa 10 billion ayuu ahaa in balse dhaafsade Binance waxa kale inta labaad ku jiro Coinbase saddexaad waxa ku jiro OKX Bybit Upbit Kraken iyo all the way ilaa dhammaan wax badan ayaa jiro UKZ Frame oo badan ayaa jiro adiga marka qaar waxa jira Afrika iyo Europe aan ku shaqeynayo America coin ama blockchain ku shaqeynayo wadankaaga marka hore fiiri Google ha gali availability ga horizon ka ajuk marka ogaatid kadib ayaa furan kartaa average liquidity ga waa 800 weekly fees kam isbuuc ugu dambeeyay booqashada 4.1 million qof ayaa soo booqatay market kana waxay ku haystaan 1640 shan ayay ku jiraan coins ka ay hayaan waa 420 ay coins mark macnaa inta coins 420 coins ayaa hostag macnaa blockchain kas ayaa ku dhisan 420 coins oo waaweyn marka fiat supported ka waxyaabaha lagu kala iibsan karo ama lacagaha lagu iibsan karo wax ka mid ah euroga GBP iyo PRL fiat supported ka iyo in ka badan 8 more aan u iibsan karaa volume graph kooda waa fiirin kartaa toban aan ugu dambeeyay guud ayay sheegaysaa marka sababtu waa sii ilaalin kartaa adiga laakiin aniga muhiimadeenu waxay tahay inaan exchange jira ku saxan ku sharaxno marka community ga marka qaybaha community ga ayay leedahay qaybtan market cap oo commentiyada laga bixiyo lacagaha la hadalhaayo lacagaha cusub lacagta qarxi doonta qaar dad verified ahaa jiro crypto rank oo kale verified ah
ماشي على السي مركز الميزانية ماشي وكاخر سنة كرتها وعلى صوت دجا أنلايس على صوت دجا وعلى صوت دجا سيدو كلام لحاجة أصبح على صوت دجا وبومبين ديكرا كوميونيتي على الله بالعكس الأولى بسؤال بي تي سي ملعقت كومنك إيه كان سوق هذا هنا بيتكوين بيتكوين ماشي على قرن لعدين يكون كون دول راح بدي جبتها اللي بيع كون تاني لا أصلا على قرن ماركت كابكا هي هزته واس كثير من سا وهر التريليون هي مارسا لعقت أبي هل أو ماركت كاب في عيني ولا ما بيشن كرا فوليوم أو تون فرا ورس كار كام وايد كوميونيتي سبلاي ولا حقي جواتك أصلا وفريفايد داتا وايد ومت صح صح نزيد حبر سنتي أي سوق تعالوا وايد وحير أي هذا بنقول لك كانوا total supply هنا هو 19 مليون maximum supply هنا هو 22 مليون او بي تي سي فول دايلوتد ماركت كاب كان هو حوالي هل تريليون هل احنا اللي مع سوق اوكي ويمد انت صار هو حوالي all the time low the all the time high فاهم حتى ماشي اللوج او صعده وحوا كنت نسال ايو ادي مانتا واي افراتنس او دنبي ماش او سريس او ادي نوع واب كنتم يكو واب لاست 24 اور اسوا مرك اول دو تام هاي قلعكتا ماش او سريس اي قارتي وحي ايد افر يتون كي ميل او قلعتي افر تا ايد افر ما في كهر اي او دنبي سماش او محل يجري افر بال مارس وايا افر بال كهر اي او دنبي سي ماش او سريس اي قارتي وابسي مارس لسو دافو وحين قارتي تضبعات اللي سدح كون او دولار اي قارت الكي حبو خوص اي وصود عضي حد وحوص قود عضي تطريتهم برسنتي هي العقد ماش اول تام هاي قارتي وصود عضي all the time low جيد اي قارت ماش ووصيس اي قارت وحي اهد جولاي افريتون كيدا اللي بدو كوني تلونكي افريتون سانا كور اي اهد وحين قارتي 0.0 افرتاني سدي سنتا اي قارت افريتون سانا كور اللي بدو كوني تلونكي بيتكوين وحي مريسي 0.04 اي مريسي حدنا وحي مريسا لحدن يكو كم او دولار اي مريسا مركا افري تونسان كور هدي اد بيتكوين كما قلقش لهد حل دولار معاهل له تصالي كالكولاتيكا كبينا حل كي حبو عمره 0.04 اي مراي افري تونسان كور بيتكوين مركا هدي اد حل دولار كما قلقش لهد 0.04 وحاكل لهد شيء لو اتحب او بيتكوين ما انت او امر السعر كذا لازم يكون كن هي لبعتني سدي دولار وحتى يصير هاد هل مليون شن بقول هي لبعتني شن كن يتضرب على دولار اي حل كان هيصير هاد وهدي اتحل دولار بس عبيت كم جدا له افر لا طبعا سنكور والله يكون يتلونك لو يكون يتلونك وحالك يا با ان العجب ده نطبع يهرت اما ابو حيابه سميس سميس ارجع له اما قد كقار هذا المقال في صدر الحلقه يا با ان لو يكون يتلونك اي ما اهين اوكي سو كل وحواك ماشي معاك وان كرتا اول تايم لو اي اول تايم هاي لعب والبو وي ليه اول تايم هاي اي اول تايم لو انت سو عارف انا كو فهمتي او اد ادي لعاب كل انلايز جريسن كرت سو كل خيبت المحلله قبل يقان بورتفوليو بورتفوليو ده هان هدي اد كو دفتو ايميل كاغا غليو كو ليه هاي عاد سميس كرتا لعاقه واخولني لعاقه ادي او واتش ليست اي غشنيسي او اب جعشاي يا اد غشنيسا hadduu raad samayay kor u kacdo markii hoos u dhacdo waxa uu soo weesiinay alerta uu soo dhacayso alerta ka faa'iido leesinaysa oo maalgashan markii hoos u dhacdo waxa la yaqaan market cap inaad fahantay oo wax badan oo ka dhacay inay jirto mid ka labaad ee kaalinta labaad ku jira conjeg ayaa loo yaqaan conjeg isagana wuxuu la mid yahay market cap oo waxa laga analyze gareeyaa lacagaha cryptocurrency kuwa cusub kuwa hor u jiray iyo kuwa hadda soo baxay exchange-yada NFT-ga ee dhammaan all protocols-ka muqaal ahaan kasta wuxuu ku duwan yahay wuxuu u eg yahay co market cap-ka wax badan kama duwana oo qaybta daayo kala waay ka cryptocurrency-ga ku fanaysa dhammaan wax ku soo baxay all coins-ka inaad by market cap aad fiiriso inaad category-ga fiiriso iyo by genus genus waxa loo yaqaan meelaha lacagaha la soo marsiiyo
oo lacag la isku gudbiyo waxa loo yaqaan jeemis. Marka lacagaha bay market cap dadan ya market cap badan dadan bitcoin ku ku soo saara isa isoo wixiga hadii ba ka tay gura dadan sida loo hadal hayo ayuu ku soo saara iyo sida kala hooseeya sidoo kale bay jeena dadan jeeninku ugu xoog badan ama ugu awood badan ku soo saara marka highlights ama wuxuu ku siinaa lacagii highlights ka ha new cryptocurrency ay halkan laga fiiriya kuwa cusub ee maanta la soo geliyay 24 hours ugu dambeeyay usbuuc ugu dambeeyay iyo saacadii ugu dambeeyay sidoo kale halkan waxaa laga fiiriya gain risk ka lose risk ka fal gain risk iyo lose risk maxaa la dhahaa maanta iyo usbuucan lacagii kacsanaa ayaa waxaa loo yaqaanaa top gain risk iyo top lose risk ayaa loo yaqaanaa top gain risk halkan ayaa la dhigay oo lacagaha kacsan oo suuqa aadka lacagaha maanta ugu qabtay waxaa ka mid ah bay echo ordi swap shape kuwa dhan waxa waay waa gain risk lacag aan eh oo hadda waa wink eh kuma jirta umaleyna maanta gain risk dhinaca oo konjeeda marka gain risk price kiisa kan wuxuu maraa da pi pi oo kale wuxuu maraa 0.6 ibra ayuu maraa kan kale waa laga faa'iideysan karaa volume ka 67 milyan oo dollar ayuu 4 saac ayuu dambeeyay wuxuu kacay 128% ayuu kacay lacagaan oo kale waxaa laga gataa meme ah ka faa'iideysto qayb laga gataa ayaa jiro muuqaal gooni ayaa jiro oo live aan soo galno waa ka daawan kartaa youtube keena ayuu ku jiro hadda lacagtan oo kale hadii aad $100 gashatid oo kale boqolkiiba 128 kacay halkii $100 afalad saac gudaheeda waxaa faa'iideysa $108 waa laba jibaar afalad saac gudaheeda kan oo kale afalad saac gudaheeda waxaa laga faa'iiday 47% hal $100 daa gashti $47 ka faa'iideysa waay afalad saac gudaheeda marka by chance waay tan oo kale waxaan laga yaabaa saan oo kale in losers kana soo gashid adigana 34% hoos u dhacay soo lacagtii coinkii kuwaan oo kale lacago cusub waay Jesus coin aa gadatay ama scrap coin ama any balaad aa gadatay 37% 34% hoos u dhacday hadii aad $100 gadatid adina sidoo kale waxaa ku tashanaysaa in sidii hadda aad faa'iido kale inaad hoos u dhici kartid oo 34% hoos u dhacaysid waa markaad meme hunters aad tahay marka muhiimadeena hadda waxay tahay inaan kala ogaano top gainers iyo top losers by 24 hours saara kartaa iyo by 7 days todobaad maalin ugu dambeeyay ayaa kala dooranay 14 maalin ugu dambeeyay ayaa kala dooranaysa todobaad maalin ugu dambeeyay mishi ayaa waxay kacday 167% ayaa kacday waxa u sareeyay hoos u dhacnay ama teera ayaa ugu sareysay 21% ayaa hoos u dhacday oo markii la joogo konjeego waxaan filayaa konjeego iyo coin market cap-ka inaad fahantay qaababka cryptocurrency-ga loogu fiiriyo iyo meesha surgeon-keeda lacagta cusub lacagaha laga raadiyo ama lacagta magaceeda lagu soo qoro laga raadiyo kasaanjiida qaababka local raadiyo oo qaababka local xushto NFT waxaa la hadlo NFT waa sawirada jinijiniga ah ee gacmaha lagu sawiro iyo kuwa geemka ah qaybtan korane kaaga muuqato waa coins-ka 14,000 wax oo maxala coins ayaa hadda kor soo kacday exchange-yadan ay hayaan waxa waa 1,000 fatmasiyada exchange market cap koodana waa 2.3 trillion waxayna hoos u dhaceen 0.9% 4 saac ugu dambeeyana waxay lasdhex maray 64 billion oo dollar dominantigana waxaa ka ah BTC oo suuqa 10% ama 10.5 ka ah dominant ama gacanta ku hayso waxaana kaalinta labaad ku jirta Ethereum oo gacanta ku haysa 17% suuqa lacagaha la isdhaafsanayo gas fee marka la yidhaahdo waxa u sareyso Ethereum waa 3 GWEV ayay gacanta ku haysaa waa lacagta ugu badan ee gas fee ay qaadato qaybta labaad qofkii u baahan inuu ogaado ama ogaado lacag markuu gadanaysid waxaa muhiim ah inaad lacag gadan rabtid ama lacag gadan rabtid ama lacag inaad maal gashatid aad rabtid inaad ogaatid website-kan loo yaqaano crypto bubbles google ayaad ku qoreysaa crypto bubbles .net ayaad ku qoreysaa waxa ku soo baxaya qaabkan ayuu soo baxaa marka maanta su'aalani waxa isa hadda warli ayaa saarana waxa ku ogaanaysaa marka kan weyn hadda su'aale BCC coin oo kale
وحوصو الأحسن تحي ماينس 4.5 بدودة صار مركي عقار وريك وجرتو ويك أحسن تحي واي بلاس 1% هي كورس فعلي هدي عقار كانوا قلقة تحينا 2% هي كورس فعلي هدي مروا بمهدي كورو بدود كجرتو هو العقد تحوصو الأحسن تحي آدي هو كورو حوصو الأحسن تحي واي هدي يار تحينا هو عقار تحينا في إيدي هو يار تحينا قد يبان تحي مركا دي ديلي وصارن كرتا ديلي وحا أغاني سامركا لعقت أدو كعصن هي لعقت هوسو بعصن هدي عقار تهي وحاواي بلاس أي مانت أي كوبسو كعد العق أردي وصدا مثال برسنتي هي ده أسرهي سعادة وحان قيبت هوسو بعصن هانتا أقويت كان وحا أسرهي كوبيتون برسنتا أسرهي سنول لهاي ويقلي أسهر نسا وعفير نسا أسبوعان محا كعصنا إنها بعصنا لعقتان بي سي كوين أيا كعصنات أو بقول زيت نسال برسنت أي أسبوع عن كورسو كعبي سيدو كل أسبوع عن واحد أحسن لعقت إلى الماخ ولا بعدين برسنت سود عبي إن جي إلا لبعدين نسال سود عبي ما في أي سارة كرتا أو بيشان لعقت لم هو سود أحسن أيام لكن لعقت أتو سود عبي عن فريق كرتا وفيرتشوال وطلبات نسال برسنت وأنا حلي مو في عن العقل لما لقشته فالعقل مكي أتو سود أحسنهم حتى العقل كانوا كله هذا مال بشرته طلبات تاني سبع برسنت أي كور سوق ماشي إيه بعدي أي سوق ريكوفر جرين صوتي وصوت كور كور أي سوق عيسى لعك هالسنة بقولي بإن كور سوق عون ولا جاي هذا مرك أنت سأل هو هذا وين يرى يا سارة كرتا وين يرى سنة كي يودن بيه لعك كروم كل برسنتي أي سوق غاضي إس إتش آر نكور أجار رواه أي جي آر إس نتغلب بقول تغلب تغلب بقول لبعضهم بس أفرق بعدي xoogii sanay ugu dambeeyay lacagahaana kor jiray ama xoog badnaa waxaana hoos u socday AL oo 70% halkii sanay ugu dambeeyay hoos u dhacday bar market cap and day ayaa fiiri kartaa intaas marka waxa uga kartaa market cap and day market capka inta ay kor u badan yihiin kana ay xoog badnaa market capka kana hoos u dhacsana kana sidoo kale hoos u dhacsana marka inta waxa lagu ogaadaa waxa waa crypto bubble sidoo kale inta ay fiiri kartaa لعب بقول كو إلى تضرب بقول بيج أي في الكتا بحصلوا دي كرا كو إلى أي بقول كالنت كو باب إلا أي كالنت بقول هاد العيا كجرو أي كلا شد أي دي كتا هور لي سعدي ودن بي موب أي كعسنة موب أي كعسنة دي جمر كلا فيريو يا إيه سال إيه ذلك عسنة وحاس عسنة ليه دل عقلي ده مك العيا أنت كدور كتا بقول يكو باب إلا إلا بقول هذا دور نسا lacaga kaalimahooda kala fiirinay marka lacagaad maalgashanaysid hadday tahay lacagaha oo majorka ah iyo minorka ah adiga ku taala marka waa kala xulanaysaa hadda waxa soo fiirinaysa lacagta majorka tusaale beebokal kaalintee ku jirta waa fiirinay marka lacagaha kow ilaa boqol ee ku jirta marka hadda beebokal meelaha nuuraadi waa tana waxay dhacsaneed wiig ugu dambeeya saarnayna wiig ugu dambeeya 5% kor ku cadsaneed bishi ugu dambeeyana labaatan percent ay hoos u dhacsaneed sanadkii ugu dambeeyana lix boqol labaatan iyo shan percent ay hoos u dhacday qofkii boqol doolar gashtay halkii san ugu dambeeyay hal sano wuxuu faa'iiday lix boqol iyo labaatan iyo shan doolar ayuu faa'iiday hal sano gudaheeda mana jira ganacsi hal boqol doolar lagu bilaabo oo lix boqol ilaa labaatan shan doolar laga faa'iidayo hal bil hal sano gudaheeda inuu jir umaleyn maayo hadduu jirana waa dhif qaliil lacagtan xaggee ayaan ku shubtaa ama xaggee ayaan ku shubanaa lacagaha oo cryptocurrency-ga ama digital-ka ah waxaa lagu shubtaa gobol gacalaha waxaa lagu shubtaa goobo ama xarumo loo yaqaano exchange kuwaas oo kala duwan waxa ayna ku xiran tahay waddanka adigu aad joogto in lagu isticmaali karo exchange-gaas ama blockchain-kaas ayay ku xiran tahay kuwa ugu caansan oo adduunka hadda laga isticmaalo waxaa ka mid ah Binance, Bybit, KuCoin, Coinbase, OKX, Bitgate inta badan Afrika iyo Soomaalidaba waxay isticmaalaan Binance iyo Bybit hadaba exchange-ka qaabka ku qulan lahayd waxa ku soo sharxay ama ku soo faafayay Coin Market Cap-ka video-giisa mesh exchange-ka kan ugu sarreeyo midka ugu fiican qaabka ku qulan lahayd intaan hadda Soomaaliya inta ogaahay aniga inta ii furan waa KuC waxa laga isticmaalaa Binance, Bybit iyo maxalli jiri OKX ayaa Soomaaliya lagu ogol yahay in laga isticmaalo iyo Afrikaba adigu marka inaad samaysatid blockchain ama exchange-ga waxaad u baahan tahay in aad baasaboor leedahay
ama laysan aan leedahay. Sidoo kale waxaa jira walad, waladida lasigama baahna wax oo maxaa la jiray KYC ah ama baasaboor lasigama baahna, laakiin haddaad walad leedahay waxaa masti ah meel lacagta kasoo heshid inaad haysatid. Mar walba waa lama huraan inaad haysatid exchange. Last but not least, sidee ayaa akoonku furan karaa? Akoon in aad furato way sahlan tahay. Sidee ayaa akoonku furanaysaa? Waxaa ka bilaabeynaa Binance iyo Bybit iyo sidoo kale OKX. Sidaa ku furan lahayd, shuruudaha lagaa rabo, sida lacagaha la isugu bedeshto, sida lacagaha la soo gado, adreesada qaabka loo koobiyeeyo, iyo sidoo kale waxyaabo faahfaahsan ayaa muuqaalka xiga ku fahmi doonaa insha allah. Waxaan rajaynayaa in casharkan, koorsadan aan ugu talagalay oo kooban cryptocurrency-ga iyo dhammaan faahfaahinteeda inaad ka faa'iiday oo aad youtube-kana subscribe saari doontid, asxaabtaada sidoo kale raadinaysa muuqaalkan oo kalena inaad la wadaagto oo aad u sheegto in koorsadan free-ga ay jirto ay ka faa'iidaystaan. Waana maasan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.